waxa haatan soo gabagabay in kulan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana maxamed abdullahi farmaajo uu isugu yeeray hay'adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka banaadir ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa muqdisho madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhegaystay kadib waxaa lala wadaagay oo si gaara guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qaybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamaya dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fariisato. suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya, ee hooyooyinka gablaminaya, ee dhalinyarada maxaa ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doonno. waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.